xisbiyada mucaaradka Soomaali waxa ay munaasabad ballaaran oo ugu dabaaldegayeen munaasabadda qaran ee 18 kamay ay ku qabsadeen magaalada Hargeysa. munaasabad ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan labada xisbi, xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo marti sharaf kale iyo taageerayaal fara badan oo ka soo qayb galay munaasabaddaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro oo halkaasi kala hadlay taageerayaashooda ayaa waxay carabka ku adkeeyeen lama huraannimada inuu dalka doorasho madaxtooye u dareero marka la gaadho 13 November ee sanadkan 2022-ka. Waxaana madaxweynaha ugu baaqeen in si degdeg ah loo bilaabo diiwaangelinta. Maxamed Xasan Daacad, Telefishinka Caalamiga CBA, Hargeysa.